waadina idin kaale laakiin ummadi masaakiinta ahayd tiradii way maanta bixin kari laayihiin. Markaasaad caqligaaga doonaysaa inaad tiraa saddex sannadood baan ku darsano doorasho lama galayo, cudur baa jiro, cudur ma jiro, ilaahay wuu nabaal marinayaa. Cudur aan adiga ahayn, jinni cayda idinku wada jira. Kuwanaad dooratee kula midkaa jinni cayda ku wada jira. Isma dhaantiya dhasheed baa tihiin. Caqliga ku siiyey saddex sannadood baan ku darsani, maxaa la yidhaahaa caaqil Ismaaciil? Haddaaba qurunkaagii la dhex fadhiyaay oo la arkayaa dalkii iyo dadku halkay marayaane, may armay danku u tahay inaad sharaf ku socoto? Sharaf inaad ku socoto ood xilkan iska wareejiso aday danku u tahay? Reeji Buto waa idinkaa maqlaya. Doorasho ma jirayso, yidhi saddex sannadood baan ku darsano, cudur baa jira, cudur ma jiro, ilaahay baa naga baalmarin, intuu ku keenayna caafin. Ka aad idinku fidinaysaan baa ka badan, ka aad idinku dadka u geysanaysa inaad ku hagardaamaynaysaan baa ka badan. Maxaa dadka ugu tala gashay? Xabad maaskaad u diiday inaad siisaan oo bilaash, oo bilaash idinku soo wada galay, yaa dilaalka wada daydeen ood maaratay xaraash ka dhigateen? Dadka maxaad siisay? Waxaa laaliyay wixii gargaar iyo lacag la ururiyay 10,000 oo boonood, weliba 2,000 la go'deen baad siiseen. Ma dadka aad sidaa gaajada ugu xakuntay iyaa doonaysaa saddex sannadood oo dambe inaad sii joogto? Caqligaaga tii alle ma odhandee? Alla kuma jiro halkaad noogu tashateen, laakiin reer Jibuuto waa idinkaa maqlaya. Berrinalama odhan, aniga ima odhanaysiin, waa aniga xaqiiqda idiin sheegay. Waxaa la doonayaa in la yidhaah doorasho ma jirto, cudur baa jira, de miyayna qabataa? Inama qabata dee. Haddaaban arkaynaa inaan bakhtigarnaale, oon sakaraadna, oon gaajo u dhimannay. Ma haddana saddex sanoodood dambuu sii joogi? Haddii ilaahay yidhaaho, miyaad tidhi mudane madaxweyne? Maaad ku darinta haddii ilaahay yidhaaho? Saacad laguguma darayo, saacad. Haddaad saddex sannadood moodaysa inaad qasab ku joogi, dee waa markii aad doonaysa Jibuuti inaad Liibiya ka dhigto. Liibiya inaad ka dhigto, amba waan joogi, amba waan idin baabi'in. Miyaa sheekadaadu? Na baabi'in maysid, ilaahay nama baabi'in. Adaa socon, adaa socon, oo indhahaagoo shalaad dhaqaaqiyood cagta dabada cagta saari.